kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warseed Fanny Media. Fadlan haddii aad daawanayso muuqaalka laaga inoo saartaas oo ka dhigan inaad gaarsiinayso saaxiibadaada oo idil, sidoo kalena aad nagu ammaanayso waxqabadkeenna. Muuqaalka warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal sheeko warbixin oo aad u xiiso badan oo ay qoreen mid ka mid a jaraa'idada ugu caalamisan dunida. waxaana sheekadan ay tahay lamaanayaal iyagu isku guursaday meel u jirta dhulka 16,000 oo fiida, waxaana labadoodu ay ahaayeen kuwa iska aqbalay guurkooda. Rahim Hajar waa 38 jir, kaasoo isagu soo qorsheeyey qorshe cajiib ah oo su'aalo ku weydiisanayo xilli ay ku sugan yihiin hawada sare fargalla uu ka codsaday inay isku geliyaan lamaantiisa. waxaa lagu magacaabaa Caitlin Role, waa 27 jir, ka timaada Idaho, waana gabar aad u maskax badan. Tan iyo markii ay Rahim u caddeeyey in fargalka is dhaafsan doonaan xilli ay markaa ku jiraan hawada sare, haddaba diyaarad ayaa dhulka ka qaaday. diyaaraddaasi oo weliba kor maraysay Grand Canyon oo ku taala Arizona, waddanka Mareykanka, Rahim waxa uu qiray in fargalka uu si adag u qabsaday ayna khatar ahayd inuu dhulka uga soo dhaco, laakiin waxa uu ahaa nin provisional ah oo skydiver ama hawada sare quusa, waxaana uu ahaa sidoo kale bailot tababar qaata. waxaan doonayaa in aan dunida meel cirka ah aan markaa ku guursado gabadha aan isjecelnahay. Caitlin iyo sidoo kale Rahim ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo muddo sannado ah wada noolaa, waxaana isku dhaleen gabar yar oo markaasi iyagu ay wada dhaleen, laakiin Caitlin waxay sheegaysaa ma aysan filanaynin in guur uu soo bandhigayo ilaa ugu dambeyntii ay ka aqbashay. lamaanayaashan ayaana hawada sare isku guursaday iyada oo marar badan wax laga weydiiyeyna. waxay Caitlin ay sheegtay in isbuucii ugu horreeyay kadib isbarashadoodii markii ugu horreysay ayba markaa la qaadatay tababar ku aadan in hawada la quuso, maadaama Rahim uu aad u jecel yahay in samada sare hawada sare markaasi la quuso oo baarashuudii waxyaaba la isticmaalo deedna dhulka lagu soo dego. muuqaalka haddii aad ka heshay ama sheekadan aadka u xiisaha badan, laaginoo saar, sidoo kalena flowgram bajka aynu facebook ku leenaa horseed Fanny Media mahadsanid.